caawa runaantii ah habeen jimcaha soo gelayso waxaan isugu imaanay qaybta weliga wacde gudoomiyaasha degmooyinka afarta degmo dhammaan taliyaasha saldhigyada dhammaan taliyaasha nabad sugidda qaybta taliyaha qaybta nabad sugidda iyo run ahaantii taliyaha qaybta weliga wacde iyo sidaasi la mid a taliyaha taliya ku-xigeynta qaybta gobolka banaadir ahna kusimaha taliyaha gobolka banaadir ee booliiska sidaasi la mid a taliyaha nabad sugidda gobolka banaadir. Run ahaantii caawa waxay inoo ahayd haween oo run ahaantii aan uga hadlaynay ku faahfaahinaynay iskuga xog wareysanaynay amniga degmo yacni sheeg qaybta weliga wacde. Sidaan wada ognahay xaaladaha amni ee ayaantaani iyo riboodyada in soo gaarayo dhammaan waxay ka tarjumayaan inaan ka hortag sameyno si aan markaa u muujino inaan foojignaan ku jirno si bulshada annaga ee nagu nasato nagu seexato naguna soo toosto ay ugu warwarbeelaan amnigoodana aan u sugno. Markaan isku nimid is-xog wareysi iyo run ahaantii qof walba iyo guddoomiye walba iyo taliyo walba intuu ahaa aan is-xog wareysanay waxaan isku raacnay inaan xogta iyo magaranaysaa ee aan hayno aan ku duulaan tagno degmo walbo iyo waax walbo iyo qayb walbana aan xoojino annagoo isgarabsanayna. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa taliyaha nabad sugidda ee gobolka banaadir muxdiin warbac iyo sidaasi la mid a taliya ku-xigeenka qaybta gobolka banaadir ee booliiska ahna kusimaha taliyaha qaybta booliiska gobolka banaadir saciid baryare. Run ahaantii caawa qaybtaani kulankaani qayb weyn ka ahaa ayaga run ahaantii aan ka helnay xogta ugu badan wadashaqayntana ay noqoto mid dhammaystiran isla markaana aan laisku la xisaabtami doono. Sidaasi la mid a haddaan nahay qaybta weliga wacde oo aan ka kooban nahay afarta degmo ee waaberi xamar jajab howlwadaag iyo hodan waxaan isku raacnay in degmo walbo haddaan nahay qaybta weliga wacde is-xoojino isla duulaan tagno haweenba degmo xoojino si aan run ahaantii bulshada nagu seexato oo degmada degan oo aan maamulkoodii nahay aan run ahaantii ugu muujino inaan amnigoodii sugno hantidoodii dhowrno naftoodiina aan ilaalino hadduu ilahay raali ka noqdo. Mar kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan taliyaasha saldhigyada oo run ahaantii laf dhabar u ah iyo taliyaasha nabad sugidda in amnigan isaga ah ee dadka la dhowro. Inta dadka ay og yihiin inta social media lasoo geliyo waxaa ka badan boqol jeer inta aan yacni lasoo baahinin ee xog aan hayno maalin walbana aan helno. Waxaanala shaqeeya dhammaan waaxyihii waxaanala shaqeeya tabeelayaashii waxaanala shaqeeyo darisyadii iyo guri walba iyo xaafadihii bulshada ribootka waa nagu soo celiyaan bulshada waa naga warqabaan bulshadaas ribootka ay keenaan ayaana lama yacni la howlgalnaa waxaana la wadaagnaa dhammaan taliska booliska iyo nabad sugida. Waxaan kusoo gabagabaynayaa howlgalkan caawa iyo qorshahan caawa aynu bilaawnay wuxuu qayb ka noqon doonaa dardargelinta amniga ee run ahaantii looga soo horjeedo cadowga kadib markii xanuun badan lagu gaarsiiyey daafaha caasimadda gobolka banaadir dagaalka ka socdo. Waxaan helnay xogo badan oo sheegaya in qorsho badan oo shirqool iyo run ahaantii uu damacsan yahay cadowga inuu ku naafeeyo dhammaan dadka caasimadda ku sugan hoteellada iyo ganacsiyada iyo xarumaha degmooyinka iyo saldhigyada intaba. Annagoo taas ka duuleyna waxaan rajaynaynaa insha allahu inaan ku guulaysano qaybta weliga wacdana ay hormuud u noqoto kowna ay ka noqoto. Kulankii ugu horreeyo degmada waaberi ka dhacay laakiin degmo walba waan tegi doonaa degmo walbana insha allahu howlgalkaasi waan samayn doonaa. Mar kale waxaan u mahadcelinayaa in allaale intii ka qayb qaadatay kulankan isaga ah oo maskax muruq iyo maal intaba gelisay caawana waxaan rajaynaynaa insha allahu inuu isla caawa howlgalkan oo ibilaawdo haween walbana aan rondada joogto uga dhigno wax allaala wixii riboot ah oo ay ganacsatada helaan oo ay bulshada helaan inay nala soo wadaagaan si aan isla markii ugu falcelin hadduu ilahay raali ka noqdo.